وفتي كسعود وزارة قاشان دقة أي قاري مقالة برد ويني أي قبل كهيران حلي قيبة كمد آه قبل كهيران أي كسعودان دقال بلديو سيد أور كان كسو دري وريهن محمد عبد بادل وفتي كانو هو قامنا يو قدومي كوعان كوادي بارلمان كريشة بلا ياسو قاري مقالة برد وينا عاسمة قبل كهيران وفتي كو حقيبكا وسيرها الفضرالة لبدا قلاء امام القبلات كريشة بلا يمسولين كالدوان مسؤولين توع قرآن كديار دا كسر دوية معمول كقبل كيران كدك مدة برد وينا أضيال سراكيل عيدان يمدح كل دوان وجد كوفد جاي مقالة برد وينو سو قارين أيا كسر لسنا حال أهلد علاد كتاعن دعانا دا دعو قوي قلبات كمقالة برد وينا هل كاسو أيكو دعالا ميان لب بلادو ولا لا قدومي هدك مدة برد وينا عسوان دي عسودو يو قدومي كعين ساسدي مريد قبل كيران أبو كر عبد الله مادي أيا هل كهذا الله سر وينا كسر جديي مرتل جعل لي هاتي إن شاء الله بإذن الكريم سوى دوادو دلكي نكسو دوادو دتكي نكسو دوادو حواي حواي شغا غيرها أجرتي شغا غلاس إن شاء الله بإذن الكريم أننا نغيب بشي إن شاء الله ورجينينا مالد بلد وين مال محان وحكي جرد دقال بلدي ورنو دناعي وانيك ما هتحلنا حقيق دي إنا نغلسو غيب بشين ومارت علاسي دي جرا أنا لحل دونتين مارت أنخوذ قوليسي دون ورجينا دولا يرها soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaan dhiga xilbanaan Cabdi Faax Qasim iyo wasiir dowlad wasaaradda cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Gamaadiid ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii loo joojin lahaa colaad u dhaxeysa labada beelood waa mid waxaan ugu baaqayaa labada dhinac xasuusinaya isla markaana ilaaha iskiin baday waxaatihiin dad walaalah mar waxaad walaal ku tihiin islaamnimada mar waxaad walaal ku tihiin soomaalinimada mar waxaad walaal ku tihiin hirshabeelnimada mar waxaad walaal ku tihiin hiiraannimada mar waxaad walaal ku tihiin reer baladweynnimada marna dadka kale waa isaga soo keesaan oo xigaal iyo daris taariikh ahaan iyo deegan ahaan ayaad isu xigtiin waa ayaan dar markaa anaga oo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo waa wax runtii aad looga xumaado iyadoo wiliba bilahi xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro bil ramadaan ay tahay marka inta ka badan ma luumin karno wiil kale oo waxa weeyaan macna dara ku dhinta een ujeedkan u nimid waxa weeyaan dibkan taagan iyo colaadahan gobolkan maanta een yaani ka socda een nolo sheegay wiliba deemeela hor leh hata inay ka jiraan een waa ayaan daro qarni kobil waatanadan marayna dunida aan maanta ku noolnahay waxay ka tagtay wadan wadan inay dawlad u ahaato qaarad qaarad ayaa loo socdaa waxa lagu xisaabtamayna waa dad iyo wadajir iyo midnimo qof kasto dunidan ku noolna maalmo kooban ayuu joogayaa een dadka muslimiintaana de masuuliyad gaar ah qof kasta baa saaran marka waa ayaan daro marka een magaaladii qadiimka ahayd ee taariikhiga ahayd waxa maanta halkaan dhigay oo aaminsanahay magaalooyin ka dambeeyay boqolaal sano inay ka dambeyso runtii nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba waxa weeyaan waa kala qoqobnaanta iyo kala irdheynta iyo waxyaabaha maalin kasta taagan aawadood gudoomiyaha kooxeenka waad ee baarlamaanka Hirshabeelle xilmaan Siraj Sheekh Isaaq ayaa ku tilmaamay wax lagu xumaado dagaalku u dhaxay labada beelood waxaana sheegay in sida uu qadqsiya badanna ay ku joojin doonaan dagaalku u dhaxay labada beelood runtii sharaf ay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Baladweyne caasimadda gobolka Hiiraan annagoo wafdigaas heer state iyo heer federaal isugu jirno ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ayaan darada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Baladweyne maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay dhaxmara ay dad walaalo ah ehel ah xigta ah xigaala ah arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay waxaan rajaynaynaa juhdigii iyo dadaalkii horey u jiray maamulka gobolka iyo madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay horey u wadeen ayaan rabnaa inaan beerino xoojino muxuu ahaa talada la qaybsano garab istaagno wixii dhinaa inaan la dhameystirno
wixii muxuu ahaayee dhibaato ah jirayna aan wada xallino ulajeedka safarkeenna waa sidaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu garab galo waxaan u soconno waa maslaxa iyo sulux baynanaasaan u soconnaa wasulxu khayrun waa ku filan tahay ilaahay subxaanahu watacaala ayaddiisa wasulxu khayrun mar walba dhibaato iyo shaqaaqo way dhexaysaa maxaa yeelay shaydaana shaqaynaayo laakiin muhiimadda waxaa la rabaa markay wax dhacaan in dadka xuqaalka ahaa iyo ahlu xalli walcaqdi ay meel ugu soo wada jeestaan iyo ragga mas-uuliyiinta ee meeshaa joogo inay meel ugu soo wada jeestaan dhibaatadaas maxamed cabdiqaadir soomaali cable tv beledweyne